Mi sentite in qualunque cosa di Evrux Obes? Sì, ma sono solo due. Saabiyaal dalka South Africa Soomaalidu ku nool sida u ciideeso sida dharka u gadanayaan sida xalwada iyo buskudka diyaar garowga aadka u ballaaran ay ku jiraan maanta waxaa laga dareemayaa inay ciidda foodan ugu soo heeso South Africa kolleyne South Africa ciiddii ugu horreysa waa ciiddan aan ku dhex jiro sidaan ka dareemayana waa si ballaaran baa laga dareemayaa waayo dadkii waa inta badan waxay ku wada gadanayaan qamiisyada odayaasha dhallinyarada kulleyn waa iska taqaanaa oo dhallinyar caruurtii waxyaabahaas laakiin dhanka odayaasha iyo dhanka dadka waaweynka haddiin ka hadalno waa dad uun iyo si fiican isku diyaar gareeyey. Walaalayaal soo dhawaada waagtaa goobihii xalwadii buskudka dadka badanaa inta badan magaalada ayay soo wix dhaafinayaan si ay u gataan dharka noocyadooda kala duwan sida kabaha iskaashada jaakadaha qamiisyada turwaalada buskudka xalwada si fiican ay isku diyaar garanayaan waa ujeeddaan waxaan oo gabaarihii waxaa ku socda soomaali si ay u gataan dharka iidda isku diyaar gareeyaan